iyadoo ay ka daahiyeen gobolka gabeley roobab xoog badan oo wata duufaano badan 8 iyo 40 saacadood u dambeeyey ayaa waxaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabeley u kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka degaa waqooyiga gobolkani gabeley ee xoolo dhaqatada ah waxaanay waqooyiga gobolka gabeley kula kulmayeen qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ku sugan waqooyiga gobolka gabeley oo khasaare xoolood ka soo gaadhay roobabkii da'ayay 8 iyo 40 saacadood ee u dambeeyey waxaa meelaha qaar ay xildhibaanada golaha deegaanka dul istaageen tirooyin ka badan ilaa 300 oo neef oo meyd ah xagga ay halis geliyeen dadka waday xoolahaasi xildhibaan axmed cali maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada gabeley iyo weliba xildhibaan cabdisamad sheekh aadan aamin oo dul istaagay xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka waqooyiga gobolka gabeley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa 110 sidaad arkaysaan inta ka baxday oo guriga ku soo eegnayna kama badna ilaa 110 laakiin wixii uu lahaa oo dhanba waa kuwa halkaa ku ku xun waay ilaahiisii waxaa nuga rajaynaynaa inuu bedelkiisa degdeg ilaahay u siiyo oo ee kulli nimcadii nusqaantaasay yeelatay intii kalenu soo marnay ee hadley dee intana ka badan ood arkaysa waxa kale oo ilaahay mahadiya inankii xoolaha ilaalinayay ee la joogay dhaawac sahlan baa soo gaadhay weliba uu ka badbaaday wax ku dhintay una waa xoolaha isagana kulley waanu qaadi doonaa oo kulley waxaa lagu soo dabiibi cusbitaalkii marka waxaanu arkaynaa dee waa nimcadii kulley dee nusqaantaasay iska leedahay ha yeelatee haddana maanta waxa dhintay waa xoolahaasunbay u badan yihiin markii hore warku wuxuu nagu soo gaadhay in xitaa gurmadku wuxuu ahaa inuu nimidnay in xitaa dad dhimasho ay jirto laakiin warka xaqiiqdii waxa weeye in xoolahaasunu ay baxeen waxaanu halkan maanta soo baxnay inaan bal eegno nimcadii daaday oonu markii hore u haysanaybaa in dad ku dhintay laakiin aan dad ku jirin laakiin xooluhu ay aada ugu dhinteen marka loo eego xoolo badan ay ku dhinteen oo halkan imkaanu joogno 70 neefbaa xero keliya yaa ku dhintay waxaanu wareysiya ka qaadnay dadweynaha xoolo dhaqatada ah ee ku sugan waqooyiga gobolka gabeley oo iyagu qaarkood sheegayaan in gebi ahaanba xoolihii ay haysteen farahooda ka baxeen halkii baan dedebeetan intaan qotay ka guurguurtay anu oon ka baxay adhigan ma adhiga gergidku dinta waa wixii ka soo hadhay wixii laga faqay weeyaan qolkii qaylada isugu timi intii la faqay weey gergid mar hore ma jilicsanayd dee wataa dintaa sedontaba adhiga laakiin gergida maxaad kala doontaa adigu su-aal walba u geli jiray kolku roob ku da u geli jiray marka imsa neefaad un laamika kaa baktiyey maadhiga dhintay hadhi 300 buu ahaa waxyaalo naqana way ka joogaan hore waa inta leegba ka joogaan ya sacado aanu da uma kicin waxaan arkaysaa ka jooganiyo sidan ba u eeg intaan mana degtaa bartaa lagu keenay inamaa guriyo imiga inamadii halkan ay ku yar maqan yihiin roobku siduu ahaa roobka nooga sheekay siduu ahaa xoog u ahaa dee duf wato xooluhu ku dhardadeen wixii dibad joogay oo dhaniba dadkii wuu baxay xooluhu si aad bay bar iyo galbo dhuman yihiin markaa beelaha anu war uma waday laakiin meeshan ha layidhaan ka odag ahay halkaa meesha dudumca la yidhaha imaga cambaari nooga jirta kilomitr nooga jirta bariga dhimashadu waa sidaa reer walba yahay biyo sidaa u duulay iyo matuufan dabayl ay ahay dabayl aad baanu u dhardannay waanu dhardannay oo nafba waanu ka quusay si kastaba ha ahaatee dadka ku dhaqan waqooyiga gobolka gabeley ayaa ku sugan xaalad aad u adag oo u baahan in loo gurmado waa siciid nuux kibaar siciid madoobe telefishinka caalamiga ee aerial waqooyiga gobolka gabeley